dibadbaxaan oo ahaa mid lagu taageerayay madaxda cusub ee dowlad goboleedka Galmudug sida madaxweynaha dowlad goboleedka Axmed Cabdi Kaare ee Qorqor iyo ku xigeenkiisa Cali Daahir Ciid ayaa maanta ka dhacay bartamaha degmada Gureceel ee gobolka Galgaduud waxaana isku soo baxay bulshada kala duwan ee ku nool degmada sida haweenka dhalinyarada aqoonyahanada degmada ku sugan bahda waxbarashada iyo maamulka degmada Gureceel oo banaanbaxaan horkacayay bulshada ka soo qayb gashay oo madasha ka hadashay ayaa sheegay in Galmudug ay tahay mid maanta u baahan hanaanka dawliga ah ee ka jira guud ahaan Soomaaliya lana jaan qaado taasi oo ay sheegeen inay heel iyo hoob ku bixinayaan sidii dawladnimadu ay uga curan lahayd qayb badan oo ka mid ah deegaanada Galmudug iyo sidii loo xoreyn lahaa deegaanada kale ee ka maqan gacanta dawlad goboleedka Galmudug waa kuwan qaar ka mid ah bulshadii kala duwanaad ee halkaasi ka hadashay kana soo jeediyay hadalla dhiirigelin oo ah madaxda cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan ka soo qayb galnay xaflad lagu soo dhaweynayo laguna taageerayo waxaan leenahay hambal iyo hambalyo waxaan rajaynaynaa inuu madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu ay noqdaan nabadoonna u soo baxay Galmudug isku keenida dadka iyo isku duubida dadka iyo waxaan la wixii horumar u keeni kara deegaamada. waxaan rajaynaynaa arrintaas inuu ku guuleysan doono Ilaahay idinkii ee ummadda reer Galmudugna dhammaan waxaan rajaynaynaa khayr iyo baraara ayaanu rajaynaynaa warka runtii inaan aad u badiyo maana qorqor iyo ku-xigeenkiisa Master Ciid guddoomiyaha baarlamaanka Master Gacal iyo ku-xigeenadiisa run ahaantii inta aan ka fahansanna nidaamka Galmudug lagu dhisay waa maamulka keliya ee qoondada dumarku ay ka heleen xubnaha ugu sarreeya ee Galmudug run ahaantii anigu jaaliskan ka faa'iidaysanayaa marka labaad anoo magaca aqoonyahanka iyo waxgaradka Gureceel ku hadlaya magacooda waxaan leeyahay hambalyo waxaan leenahay ummaddu wax badan ay u oomanay waxa la yiraahdo qarannimo inay u gudbaan taasaan waxa keliya oo kelmadda keliya oo ka furan waxay tahay soo dhaweynta dowladda cusub ee Galmudug loo doortay in la usoo dhaweeyo in loo muujiyo maalinta ninka la yiraahdo in la jecel yahay in raalli laga yahay in la garab taagoo inay dhammaan dadka madaxda ee halka ka abuurmay dhammaantood iyo kuwa ka abuurmaydan waan soo dhaweynaynaa muslimiintana waxaan u dardaarmaynaa inay midoobaano fitanta ahurijabaanka imaanaysa aysan ka qayb gelin oo weliba waxaa laga rabaa dadka culammada meel kastaba ha joogeene ugu dambeyn madasha lagu taageerayay madaxda cusub ee dowlad goboleedka Galmudug waxaa soo gabagabeeyay guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee maamulka degmada Gureceel Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye iyo Anas Macalin Cabdi madaxda cusub ee isugu timid maaragtay lagu doortay bishii labada iyo casimada dushabareed ayagana waxaan leenahay runtii aqbalyo ayaan leenahay hurtooda ayadoo ka turjumaysa rabitaankooda ay soo bandhigeen si xor ah oo xalaal ah waxaan leenahay madaxda dowlad goboleedka Galmudug hadday tahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaare ee Qorqor madaxweyne ku-xigeenka mudane Cali Daahir Ciid iyo guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan madaxda dowlad goboleedka waxaan leenahay soo dhawaada ku soo dhawaada bulsho ina jecel ina garab taagan idinla shaqaynaysa Cabdulqaadir Guure TV-ga caalamiga iyo Nufeersal Gureceel.